قدر دعاي عانا نمالي قالت نوالي سيحي شيري لبدا اسكو قالان تانا قار كالا ديلايو اسكو قون سدا شيري ساسي ayay jirka ayayda ka qurux badnaa ka cabdilaah markay adiga inaad ku tirwaa la soo doonaya bal maxaa sameysay tiktok ma ka daaqto dadka inta ilaahay ka caraysiinaysa unba wax soo dhigaysa oo dadka ka dib la daawanayo ayay ugu yaa ku badan leh oo tir ah horta lay dhiibayaan aad erey leeyahay sheekhow tir aan inta qaadad tir aadan taa kale jeey qof jacayl gala aamadaaye kol hadii ilwaad oo nigu ag dilay axdii laga gurdubna lagu maamin ku soo dhaweynaya بل الشيخ عبد الله وكما الشيخ عبد الله والشيخ جعيل كلوبحي صلى الله عليه وسلم مدى الصوماليات أيها وحب حسي الشيخ عبد الله الشيخ جعيل كمره كشي كي برام شكار ما قويس كي جعيل مركا الشيخ وشيخ مركا لغي ما تمقع آقا واحد جرى ما عقلو بشد كو تقانو لا الشيخ جعيل بل مقع سكور تكو بحي يبحل يو واحد لقو بحي مقع سكور حوي بحي لابد يكون يو كويلا تنكي مشي كو بعد ومركا تكتو كان صوك لا يقوه ريسي markaas ay baxay marka dadka ay bixiyay sheekha jacaylka sheekha jacaylka sheekha dhow jamka sheekha jacaylka u yiraadeen ayaana ku qoray ciwaanka sheekha jacaylka marka ummada Soomaalida meel kasta joogto iyaga ay la baxay magaca sheekha jacaylka waatay Cabdilaahi Maadud waxaad ka sheekaysay sheekada gabadha jacaylayd oo laga guursaday bal sheekadaasi iyo bulshada bal inaad martan ba ugu celiso kulli horta dadku inta nin wani walba calaf ku kulli maraya calaf calaf waxaan calaf la wax ka yeen acay wey aan way jirtaa qofku qofu jacayl laga gursado way jirtaa qadar kuna waa iska dhaca dhowr baa iska gursado iyagoo wana sarag haddi kala qaada marka dhimashada halkeeda marka su'aashaas in badan bay soo noqotay ana suuqa maray soo noqotay taa waxaan leeyahay horta ilaahay wax dila ilaahay baa wax dilo ilaahay wuxuu kulli nafsa daaqatin mooto naf kastaa way dhimanaysaa marka laba iskursaday oo soo kala noqdo shil gaari ku helaa oo dhinta isma calafsadaan marka dadkaas unbuu ka mid ahaa oo kulli isagana qadarkiisa ayaa qornay inuu inta ku dhinto ilaahayna hawna xariista baan leenahay ka cabdilaahi marka ay adiga inaad ku tirwa la soo doonaya bal maxaa sameysay maxaa niyada ku qabatay kulli qof dhan oo qof la shakiisanayay oo isku halaynayay oo ku xidhnaa marka qofku raadaa oo la soo doonaya kulli wixii fahmayaa jacayl ku dhacay ahay kulli fahmayaa dareenki qof ku dhacaya waxa isbeddelka ku dhacaya naxdintu nax inta kulli inta uu isfahmayaa marka ku soo bootum baa marka wallahi uu taa awl badan way gaadhay laakiin aduu ka soo kabsaday markii dambe insha Allah aduu alxamdulillah waxa jira sheekooyin badan oo bulshada TikTok soo ku soo gudbiso in hadda TikTok tu iska deesay bal maxaa sabayna TikTok tii iskaga baxdo aad hadda hawlaha kale u baydho walaa hadda TikTok imka sala wada arkay gabaan TikTok waxa noqotay way fasahaadkeeda farabatay oo waxa farabatay qoronkeeda farabatay waxa sanaysa wallahi TikTok ma ka daaqto dadka inta ilaahay ka caraysiinaysa unba wax soo dhigaysa oo dadka kadib la daawanayo kadib markaan arkay qolo la iska caay reer baa la iska caayaa reerka lama yaqaano waxayna lama yaqaan waxay gulad ma yaqaan markaan arkay qabiilada la caayo dadka la caayo fusqa ka socda ayaan waxaan go'aansaday inaan meesha aanan ku jiri karin sababtoo ah maadaama islaam wuxuu ilaahay islaam naga dhigay dhiman doonana aakhirana tagi doona ta waxaan sirin wallahi inta aad dhiman lahayd adoo ka toobad keena ayaa lagaga qaadan lahaa saal ajrigeed ayaan tiktokka gibigeedaba uga baxay ismaanilahi hadda soo gal waxaad arkaysaa nin dhiig ku faanaya oo la intaas qof aan dilnay intaas qof baan laynay gabadhaasa nin xitaa gabadhii si furay kaga shakeenaya oo gabadhaydii saasi ahaan jirtay ayay jirka ayayda ka qurux badna xayawaan noocaas ah taa waxa wadi la'aana unba inta badan ka socda marka ninkii damir leh qofkii damir leh inuu islaamun ah ya damqanaya inuu ka bixdo walaal rajeynaya insha Allah waa tahay cabdilaahi bal sheekha jacaylka heesaas isku yiin horta saad ummadu horta ummadu isku wada dhageysata hase yeeshee de culimadu markii yaraa taabtan bay dadku yaraayeen qaliyaan marka aan kasuuq ma kan darso qof walba hees baa baxayso heesoo iska dhageysanaya heesoo iska dhageysta heesoo qaarna waa qaar xikmad lagu socday qaarna waa qaar jacayla imkaan sotra tiraahda xasan aadan la tiraahda ma ogtahay curyaankaba cagaalooma waayeena waxaan caynka loo yiri kuwa cararaya ladan ha ku cimri qaataan oo heeste la odhan karo waa wacyigelin marka qaar baa wacyigelin kuwa wacyigelinta waan taageera insha allah kuwa jacaylka laftoodana waa la taageeraya laakiin wixii dhaqan xumada dhaqan xumo keenaya unba inaan taageerayn haddii la hayno bal maadaama jacaylka isku fiican tihiin bal hal heeso jacaylka ka hadlasa bay loogu laqay cabdilaah kolay nin baa hore soo yiri oo heese rakaar unbaa la hayaa wuxuu yiri in jacaylka markuu qaadiyay
هستاي انت بدك واحد كحاسوستان ولا تتكلم محمد فارح يوسف كحاسوستان محمد فارح سواد انتي سوقعته هاي قف شعائر قلا مدة ايه كل هدي الواد ونيجو أجد لي أحد يقول لك قرد من اللي جمع من هستاي محمد فارح انك حاسوستان واحد كحاسوستان عمر دل عليه فالله نحرسته يسول أي قدر دعي عنا نمالي قال هذا نوال سحي شري لبدا يسكو قلانتنا قار كلا ديلايو يسكو قنصدا شرا أحد لغا مقوستي قبان قابدا ودي قرما دي ينتقيلين أي ولي قرشي وطا وحا هذا كل شغل سلوي مادام تهيقف عانا بالبلشدة سمركي كوا ارتادقوا قاري ودا أمبكوا كرعيا هالنقضان ambako wadada kugu arkaya bal maxaad kala kulantaa bulshada horta wallahi dadka horta inta badan soo dhaweyn baan kala kulmaa xabad xabad xaal qarad baan arkayaa qof baa wadadii oo jaana oo iskuul ka talaabayso ay ku arkaya isna iskuul kugu xiraya sadarna sawar baa urba taagan warga dhaqaaq dadkii kale u dad marayna sheekh kugu soo wacayna waa ma sheekh khan de sheekh wadada ka dhaqaaq wad marka wallahi mar mar umbe ku jira jangareen dadku muuyaane sidaa dadku way fiican yihiin takale la yaabka waxa kamida dhawayaal ku soo dalbanaya diric baa lagu dhiibaya xal ugu dhiibay diric diric aan qaado kulanka aan diric iga taayo ma adigu raaci wala diric xasin geeya bid diric aan qaado adigu ma shaqaysanayn dhawayaal ma tiibaa wax shaqaysanaya waxa ay ugu yaa ku badan leh oo diric horta lay dhiibaya naadeer leeyahay sheekhow diric aan talqaada diric aadan taakala geey marka sadu insaan sheekhow inanti on kuuro kuuna haade diric aan hoodan la waado saaxiibaday ayaa manu geyntii iska xiraatay dadan waayo marka wallahi dhawayo waa shaqo minu weeyo shaqo minu waad qasliyoon dad weeyo raacdo heey shaqo abdullahi ma asantay Khalid Cali Ismaaciil ZBA TV Hargeysa.